dawladda Shiinaha ayaa hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee sodma ku wareejisay 2019 oo gargaar raashin ah taasi oo ay ka dawlad ahaan uga qayb qaadanayaan gurmadka loo sameeyo walaalaha Soomaaliyeed ee colaadaha iyo abaaraha haatan la daala dhacay munaasabad kooban oo ka dhacday baqaarka hay'adda maareynta ayaa qunsulka safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya waxa uu deeqdan gargaarka ah ku wareejiyay gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macallin Cabdulle shaxnadan gargaare ee maanta Shiinaha ku wareejiyay gudoomiye Maxamuud Macallin Cabdulle ayaa isugu jirta qaybaha kala duwan ee raashinka gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macallin Cabdulle ayaa uga mahadceliyay gargaarkan dawladda Shiinaha isaga oo xusay in aysan ahayn markii ugu horeysay ee dawladda Shiinaha gargaar ugu deeqdo shacabiga Soomaaliyeed saaxiibta qunsulka ee safaaradda Jayna ee Soomaaliya ee waa ku faraxsanahay runtii maanta inaan soo booqato een waxaan aad iyo aad in kaga mahadcelinaynaa dawladda Jaynaha iyo shacabkeedaba ee runtii garab istaaga aad mar oo la garab taagantii markasta la garab taagantiin ee dawladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed farxad weyn ay noo tahay runtii inaan maanta ee noogu timaada baqaarkii nagu wareejiso raashin runtii aad u farabadan oo runtii aan ahayn markii ugu horeysay aan ognahay inay seen naqriin markii ugu dambeysay raashinkaas oo runtii ka kooban qamadi iyo bariis oo ay tahay runtii raashinka loogu cunid badan yahay oo dadka Soomaalida u baahan yihiin waxaan ognahay inaad shaqooyin horumarinaad aad ka sameysaan qunsulka safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay ka go'an tahay caawinta meel waliba oo ay joogan shacabiga Soomaaliyeed sanadkii la soo dhaafay ayaa ahayd markii dawladda Shiinaha ay hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ay ku wareejisay sheekhnad muawinaha oo loogu talagalay shacabiga Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa wajahaya abaaraha ku dhuftey qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Zikri Axmed Muuse TV Shabelle Muqdisho. بلند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيرة وهذه جول دياغو كوستا هل هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Cabdulhani bay soo diyaarinaya oo la laage fursada ee goolato shay kubir kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami بلند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيرة وهذه جول دياغو كوستا هل هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Cabdulhani bay soo diyaarinaya oo la laage fursada ee goolato shay kubir kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami